asxaabta baraha bulshada ee nagala socota iyo kuwa aan nagala socon bentaba iyo kuu gaaro muuqaalkan waxaan kugu talagalnay dabaaldega ciidda maalinta munaasabadda ciidda oo soo socota insha allah oo maalmo yar ka naga xigaan waxaan u talagalnay dadweynaheena inay nagula dabaaldegaan fardahan sida hordhacaada loo keenay arjeena kuwa kale xataa in la soo badi doono insha allah marka waxaan leenahay soo dhawaada khamiis jimco walbana xataa dadka waa bari doonaa garoon etoobiyaan ama garoonka xafadu waa beri ku yaal garoonkaasi aan keeni doonaa insha allah marka waxaan leenahay kusoo dhawaada siiba maalinta ciidda waxaan rajeynaa aroosyada hadda kabacdi bishaan wax ka dambeeya inay ka qayb qaadan doonaan aroosyada maxalliga ah marka ama fura kusoo dhawaada kii isku sawir rabo kii kilib iskaga duubi raba iyo kii badr yaqaan ama wadi yaqaan sa u taqaaninba kusoo dhawaada kama furanaan leenahay mahadsantiin. sida farash ullaalo aan xaalu farago lugaan xayibta daaqo aruutaba ama xalin fadhiyaalo la xanaani jiraalo lakuntayo xeedha aguuxaro sida farajullaalo aan xaalu farago lugan xayibka daaqo dabaarku todmo amaxalin fadhiyaayo la xanaani jirayo sodduntayo xeedha ugu xardo oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaaqo oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaaqo oo aan xajiiniyo oo aan xajiiniyo weli mudal xasiiquur oo xariir tishaalkiyo akaamihii la sudhaayo koore loo xambaaro xog ogaale fuuro wxuuqtaboodada xawaarada alayaabo un orod ka xiiqayn qaarba xarame wxuuqtaboodada xawaarada alayaabo wxuuqtaboodada xawaarada alayaabo un orod ka xiiqayn qaarba xarame marka aan xagaagiyo xubnahaaga eegaba xubnahaaga eegaba
gugee intay xirge qobayay ka fuuxshe ama wiil xogli intay xabaade edarki hagoogane riyow ba oode